waa wanaagsan mar kale asxaabay meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Gaza qaybna waxaa ka socota dagaal ay qoorta markaa iskula jiraan muqaawamada iyo ciidanka Israa'iil. Dhanka kalena Israa'iil waxay waddaa duqeymihii ay la beegsanaysay goobaha dadka rayidka ay joogaan. Saacadihii ugu dambeeyey, goobo madaaris ama iskuullo dad barakacay ay ku jiraan ayay mar kale duqeeyeen, iyagoo ku anducoonaya in halkaa talisyo ay ku lahaayeen Xamaas. Laakiin Xamaas iyaduna way beenisay, waxay leedahay dadka iyo hooyooyinka carruurta dhexdooda talisyo kama samaysano. Haddaba marka xaaladaas ayaa ka jirta Gaza, weli xaalkeedu waa allow sahal. Xabaddii way socotaa, dhanka kale duqeyntii way socotaa. Ilaahu dadkaa badbaadi oo u kaalmay ayaan leenahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, khasaaraha soo gaaray shacabka Falastiin waxaa leeyahay ciidanka gumaystaha Israa'iil waxa ay mar kale geysteen ayay leedahay Aljazeera xasuuq cusub kaasoo ka dhanah dadka rayidka ah meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Waxay bartilmaameysadeen ciidanka Israa'iil iskuul ay markaa hooy u ahaa dadka barakacayaasha ah, kaasoo ay markaa dad badan ku dileen oo ay ku shahiideen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba warbixinno dhinaca caafimaadka oo soo gaaray Aljazeera waxay leeyihiin 7 qof ayaa dhimatay oo shahiiday, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Duqeymo dhinaca cirka ah oo Israa'iil ay la beegsatay madarasada ama iskuulka la yiraahdo Salaaxuddiin, kaasoo markaa ka mid ah madaarista hoostaga hay-adda qaramada midoobay qaxootiga Falastiiniyiinta u qaabilsan ee la yiraahdo UNRWA, halkaasoo markaa dad fara badan oo qaxooti ah ay joogeen galbeedka mareyka Gaza. Haddaba wariyaha telefishinka Aljazeera ee kasoo warramaya aaggaasi ayaa wuxuu sheegayaa in markaa weerarka dhinaca cirka ah ee lagu qaaday madarasadaasi sidoo kale la weeraray madarasad kale oo layiraahdo Abu Noira, taasoo iyana ku taala deegaanka layiraahdo Cabsaan bariga magaalada Khan Yunis. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhanka kale caafimaadka waxay sheegayaan 13 qof dhanka kale inay shahiideen oo Falastiiniyiina qaar kalena ay dhaawacmeen markii weeraro dhinaca cirka ayana lagu qaaday ay ciidanka Israa'iil ku qaadeen dhinaca bariga Khan Yunis. Warar kale ayaa telefishinka Aljazeera soo gaaray oo sheegaya 7 qof iyaguna inay dhan kale ku shahiideen, qaar kalena oo ay ku jiraan caruur iyo haween ay ku dhaawacmeen markii ciidanka Israa'iil ay bartilmaameedsadeen teendhooyin dadka soo barakacay ay ku sugnaayeen deegaanka la yiraahdo Bani Suhayla, kaasoo ku yaala bariga Khan Yunis. Marka waa ujeedaan meel walba waa la duqeynayaa 10 dhaawacantay, 7 dhaawacantay, dhowr iyo 10 dhaawacantay, intaasaa dhimatay maqlaysaa. Marka mushkiladaasaa marka ka jirta, wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee Gaza ka jiray maanta. Dhanka kale, Qasaam iyo Israa'iil Qudus waxay leeyihiin waxaynu dagaal toosa la galnay ciidanka Israa'iil, waxaynu u geysanay khasaaro xoog leh, ay leeyihiin bartamaha marinka Gaza dagaalo ka dhacay. Waa tahay qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna aynu ku faaqidayno waa arrinta Ciraaq. Ciraaq sidaa la socodnay waxaa jiray wadahadal u dhexeeya xukuumadda Ciraaq iyo maamulka Maraykanka. Waxaa laga hadlayay in Maraykanka uu isaga baxo Ciraaq. Dowladda Ciraaq waxay joogtay waa ku mahadsan tihiin gacanta aan na siiseen ee fadlan na dhaafa u fiirsada wadahadalladaasaa socda. Maraykanka marka wuxuu wataa koox la yiraahdo taxaaluf ama isbahaysiyaa la socda asaga, meel keligiis ma tago Maraykan ilaa koox uu sii wataa oo xertiisa ah. 2 qof ha uga socoto, 3 ha uga socoto, halaasaaba la iska rabaa. Isbahaysiga wuxuu ka kooban yahay 20 dowladood aan iska leeyahay, midkiiba waxaa laga yaabaa dowladdiiba 2 qof inay ka socoto. Marka sheekadiisa marka waa saas waa macalinka weyn asaga saas ku xariiftaba. Marka nimankii ciraaqiyiinta ahaa ee weerarka ku hayay ciidanka Israa'iil ee muqaawamada ahaa, dowladdooda waxay tiri wadahadalaa ku saareen ay u kaadiyeen.
marka inta wada hadalka aanu bilaawin oo bilowgu ahaa jeneraal ciidanka Mareykanka haysta Ciraaq jooga wuxuu yiri meeshaan annaga kaadideenna u cabin sadaama ka tuurnay kana ka sameynay haddana idinka idin kala celinaa si u tagnaa haddaan idinka tagno shiica iyo sunni iyo kurdish iyo isku laynaysaan marka hadda joogitaankeena muhiim waayo le war waxaad joogitaankaaga baan adeer una si inaga tagay waddankeena nooga baxmay kadib marka wadahadaladii yaa la sii furay way socdeen hadda marka wadahadaladii waxay u muuqdaan quus macnaha meeshii ugu dambeysay camal ee maraysaa hadda marka maanta waraa soo baxay cusub muqaawamadu waxay wacad ku mareen inay xoog isaga saarayaan amerikaan inay iska saarayaan muqaawamadana waa niman la sheego inay iiraan hubayso daroonay haystaan gantaalay haystaan waxay ka naxayaan male haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray wargeyska la yidhaahdo ashark ul awsad ayaa maanta qoray in kooxaha hubaysan ee iiraan ay taageerto la sheegay inay markaasi bilaabayaan inay isbahaysiga uu hogaamiyo Mareykanka ay weerari doonaan kadib markii dib ay u dhaceen in lagu dhawaaqo ka bixitaankii ciidamada isbahaysiga Mareykanka horka ayu Ciraaq. Haddaba marka waxaa la sheegayaa waxay sheegeen inay bilaabi doonaan weeraradooda ka dhanka ah ciidankaas Mareykanka kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii diblomaasiyadeed iyo iska daba wareegii Mareykanka uu ku sameynayay wadahadaladaasi oo markaa uu la lahaa xukuumadda Ciraaq. Wadahadaladii waqtigii lagu dhawaaqi lahaa ka bixinta Mareykanka dib u dhacay, iska daba wareegii Mareykanka batay, waxaa fashilmay dadaaladii diblomaasiyadeed, kadib waxaan go'aansanay leeyihiin inaan macalinka weyn nagtika gelino. Luqad kale ma fahmaydeen. Macalinka weyn Israa'iil luqad kale ma fahmaanay taagiyin nimankan Iran awlaadeeda, marka waxay taagiyin nagtaa ka gelinna. Waxooday cabaysteen wayna fariintu waa soo direen. Hadda Mareykankii de waa waxaa leeyahay gobolka ku sugnaa cabsi. Nimankuna niman sahlan maaha, ilaa Suuriya gudaheeda way weeraraan. Saldhig meeshaan uu degan yahay oo leh Caynul Asad oo meelaha ugu weyn Ciraaq uu ka degan yahay ka mid a, mar walba nagtay ka geliyaan. Waa tii ugu dambeysay askar uga dhaawacantay, dayaarada daroonay geliyeen, gantaalo kaatiyooshe la dhacaan. Marka hadda waxay dhahay awal xoogaa yar dowladdii wixiyaabay ixtiraamaynay wadahadaladii hadday fashilmeen bas waayo. Laakiin dowladda Ciraaq weli waxay leedahay rab jaan leenahayo u kaadiyo nimanyahow. Mar uun waa saari doonaa wadahadaladii dibe nooga dhaceen, laakiin marka dambe wadahadalaa ku saaraynaa inta aan dagaal iyo qarraac ku saarin. Nimankan waxay leeyihin wadahadalkii nimankan waxaa iska daba wareegaa ku jira macalinka weyn iyo xertiisa inay dalkeena ka baxaan ma rabaan. Marka waxaan rabnaa nimankan inaan nagta ka gelino iska saarno. Mareykan inuu ka baxa ma rabo meesha, tubooyina u taaganay leeyihin, dadka wax falanqaya waxay leeyihin waxbaa meesha ugu jira, shidaal ha ahaato wax kale ha ahaada, ninkan meeshan ma ciyaar ciyaar ma u tagay. Marka meel haddii lagu habsado sidii lagaga kaco waa dhib badan tahay. Marka hore kuu taalaa inaa iska dhicisido tirownimayuu na daayay, laakiin mar haddii lagu yimaado xaalkaagu ma fiicnaa la leeyahay. Marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa sheeko ku saabsan ruushkan maanta galaynaa oo aada runtii u xiiso badan. Sidaad la socoteen maalmihii lasoo dhaafay, niyuuska adduunka waxaad ka daawanayseen in ciidamo Ukraine ay soo baxeen ay galeen Ruushka. Warbaahintii Mareykanka maalmihii ugu horreeyay buunbuunin, laakiin hadda waxaa leeyahay nimankii haddee rabaan xataa inay salaan u aadaan Ukraine ma aadi karaan. Sheeko la yaab laan idin hayaa Ruushka iyo Putin ay maleegeen, laakiin qadar xayeysiisa ayaanu ku yaraha karaynaa. Kulan wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni galabnimo, qaybta ugu dambeysa barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Ruushka arrimihiisa ayaanu jecelnahay barnaamijkan inuu ka hadlo. Dad badanaa naga soo codsaday uu yiri arrinta Ruushka maalinkii barnaamijyada waxna loogu soo daro. Marka waa ku mahadsantihiin, anaguna waa tixgelinaynaa dadkana daawada aragtidooda fakarkooda aada aan tixgelinaynaa. Inkastoo hadda wax weyn aysan jirin Ukraine iyo Ruushka inaysan isku awoodahayn la ogyahay, waxa kan inay reer galbeedku gadaal wadaan qashqashaad wax lira weerar qarbudaad ama qarqashaad camal waay. Laakiin Ukraine inta baxdo Ruush dhulkiisa qabsanaysa waxa iska mala awaal waay, ma fahamt, wax dhacaya maaha, isku awoodna maaha,
ayadana inta la qabta maalin lagu baabeyn karaa nuclear la dhici karaa wax kasta marka laakiin waxan waa iska sheeko waaye meesha ka socota laakiin waa idinkugu soo dari doonaa insha allah maalin walba wixii warar oo cusub oo muhiima sida midka maanta oo kale aan helnay oo kale soo dari doonaa madaxweynaha ruushka maalmahan marka safaruhu ku maraayay meelaha jamhuuriyado ka tirsan ruushka oo islaamku degan yahay muslimiin degan tawtiin marka meesha wuxuu ka yiri ninkan muslimiinta ciidankooda dee isaga iyo kii chechnya haystay iyo kii chechnya haystay wuxuu yidhi 47,000 oo askari ayaa hadda annaga u dirnay muxuu ahaa ukraine oo qaar mutadawiciin yihiin mutadawac waxaa layidhaha nin iskii isu xil qaamay camal ayaan u dirnoolay muslimiinta marka meeshay galaan oo ukraine iyaga isku fara saaraan waa la yaqaanaa ma soo geli karaan aaggaas marka ninkii ruushka wuxuu leeyahay waa u baahannahay ciidan muslimiina u baahna kuwaan inta meelaha tagaan oo maaragtay iska soo cararaay muslimiinta jilbeya aastaan way dagaalamayaan marka jamhuuriyadaha islaamku waxaan ka codsanaynaa uu leeyahay putin inay waddanka iyaga difaacaan waddanka ruushka difaaciisa number one inaa ka noqotaan weliba dadka muslimiinta u baahan uu leeyahy muslimiinta waa la ogaaday kartidooda geesinimadooda waxooda waa la ogaaday marka taasal mal isweydiinaay marka aan marka hore tusoo sheekada ku saabsan meeshii uu tegay iyo wixii uu kala kulmay haddaba mar kale wargeyska asharqul awsad wuxuu leeyahay aqalka madaxtooyada looga arrimiyo ruushka la yidhahdo kremlinka wuxuu sheegay madaxweynaha ruushka valadimir putin iyo hogaamiyaha chechnya ramadan qadirov inay markaa kormeer ku tageen ciidan mutadawiciin ah oo chechnya ah kuwaasoo diyaar u ah inay markaa dagaal la galaan ukraine marka waa booqashadii ugu horreysay putin muddo 13 sannadood ah uu ku tago jamhuuriyadaha dhaca dhinaca waqooyiga qowqaas haddaba marka waxaa la sheegayaa booqashada inay markaa ay tahay jamhuuriyadda uu ku tegay in markaasi ay ku nool yihiin halka dadka ugu badan ee muslimiinta macnaha dadka halkaa ku nool inay muslimiinta ugu badan yihiin marka halkaas marka wuxuu ka hadlay putin wuxuu yidhi muslimiinta ayagaa laga rabaa ruush inay difaacaan u fiirsada marka nimankan marka awalee 47,000 ay halkaa u direen kuwo kale mutadawiciina haddaa la dirayaa marka sheekada kaloo la yaabka leh oo maaragtay khubaradu ay leeyihiin markay wax falanqaynayaan waxaa ka mid a waxay leeyihiin warbaahinta ruushka ayaa maalmahan soo noolaatay dhehe awal kuwii reer galbeedka kacsanaa ukraina gashay gobolka kooska la leeyahay ruushka maaragtay buunday jijibisay buundadii labaadee jijibisay kanay jijibisaa lalahaa mugt hadda marka maxaa la leeyahay hadda waxaa la leeyahay nimankii ruushka soo noolaaday macnaha war fiicanay heleen ay ku hadlaan awal waa la yaabanaa si ay ukraine gobol ruushka ku yaalla usoo galeen ula dagaalameen hadda marka taktikada nimanka ruushka waxay yidhaahdeen nimankii meel kastoy kasoo galeen horta waa la xiray qab ma bixi karaan meesha ay ku jiraan hal askariyuusan ka bixin uu yidhi putin ayagii macaa hubkooda khalaas waa la cunayaa laakiin hadda laguma burburin karo dad ruusha iyo waxbay ku dhex jiraan marka nimankii marka meeshaa lagu hayaa ma dhaqaaqi karaan eeriyada ay ku jiraan meeshii ay kasoo galeenna waa la xiray meesha ay ku jiraanna waa la go-doomiyey nimanku marka xaalkooda waa loo yaabaa leeya nimankii marka hadda qayla afka la furanaya reer galbeedkii waxay u beddeleen sheekada arrinta xal ha lagu dhameeyo maaragtay ingiriiska oo markii hore u ogolaadaa la leeyahay in hubkiisa lagu isticmaali karo gudaha waddanka ruushka hadda war uu soo saaray uu leeyahay waa mamnuuc hubkeenna gudaha ruushka ma lagu isticmaali karo maxaa la isticmaalaa nimankii meesha galaaba soo noqoshadooda war ka yaalaa la leeyahay haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijka hadda kadibna wixii arrimaha ruushka ku saabsan waan idinla socodsiin doonaa marka intaas ayaa barnaamijkaygii galabnimo kusoo gabagabaynaya asxaabay barnaamijyadayda ku xirnaada mar walba xaqiiqda ku salaysan innagoo halkan idinkula wadaagi doonaa masaadirta iyo halka ay warbixinadu ka yimaadeen laagarey barnaamijka facebook iyo youtube haddaad nagala socoto haddaad nagu cusubtahay subscribe saar youtube-ka facebook-na falowgareyta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno nabadgelyo.